wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee jamhuuriyadda somaliland mudane maxamed xaaji aadan cilmi ayaa maanta si rasmiya xariga uga jaray masaajidka imaamu shaafici oo dib u habeyn dibudhis iyo casriyan ballaaran lagu sameeyey kaasoo ku yaala gudaha magaalada caynaba munaasabadda furitaanka masaajidkan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimmadiin aad u tiro badan kuwaasoo kasoo kala kicitimay gobollada somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a dadkii iyagu gacanta ka geystay dhaqaalaha lagu bixiyo dibudhiska masjidkani ugu horeyn bana halkaasi waxaa ka hadlayay suduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta gobolka saraar jaamac axmed nuux sheekh maxamed shirada qare sheekh cali warsame sheekh muuse sahal oo ah gudoomiyaha shirkadda saraar constraction oo iyaduu hirgelisay masaajidkan iyo weliba axmed warsame ducaale kuwaasoo dhammaantoodba si faahfaahsan uga hadlay marxaladii kala duwana masaajidkani soo maray waxaa la dhalisay 2079 ayaa la bilaabay isagoo maaragtay intan ka yar dhismahaas wuxuu ahaa xillo dhismo hore oo markaa ah dhismayaashii markaa aan markaa dee la waqtigoodii qaatay intaa ka bacdi in badan baanu doonanay masaajidka inaanu dhisno annagoo saddex nin oo weliba hadda halka fadhina aan wada fadhinay aanu masaajidkii aan dhisno aanan duminno saddex dabaqna aan ka dhisno ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad u sugnaatay inoo hirgeliyey hamigeennii inoo rumeeyey ee maanta isugu keenkeenay xafladan furitaanka masaajidka iyadoo inoo dhammaaday dhammaanba agabkiisii iyo halaabadiisii masaajidkan ku yaalla magaalada caynaba waxaa ku tukan kara dad dhan 1,023 qof oo musalliyiina baa ku tukan kara wuxuu qaadi karaa ugu yaraan 3 dabaq oo wasiirada iyo guddoomiyaha iyo culimmada ay maan ku soo dhaweynaynaa oo xariga nooga jirteen oo aanu mahad idinka celinaynaa imaadinka aada noo timaadeen ee nagala soo qayb gasheen masaajidkan culimmada wasiirka guddoomiyaha gobolka masaajidkan maalkooda geliyey ku tabaracay waxaynu leenahay ilaahay ha idiin geliyo halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha lagu qurxiyo maxaa wardi ha lagu qurxiyo damci dikaafsan ha lagu qurxiyo waxbarasho diiniya ha lagu qurxiyo ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu watacaalaa inuu kiisii jiro noqdo oo markas noqdo laga indiraaqo oo dacwadu iyo diintu ka indiraaqdo kii waxa sheegay maxamed shire waxaan keliya aan ku darayaa maadaama laysoo kiciyey runtii masaajidkan waxaa iminka ku bacday lacag dhan 150,000 150,000 ku baxay meel kale lagama keenin reer caynamun baa bixiyey hay-adiina ma bixin carabna lagama keenin shirkadiina waxba kuma darsan haddaa meelahan ku arkaysaan shaqaalada habshiil iyo telesoma shirkadahaasi shakhsiyadooda waxba ugamay darsan marka waxay taasi macnaheedu waxa weeye in dadku haddii ay isku tashadaan niyad khaalisana ay la yimaadaan ay wax badan qabsan ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan cilmi iyo barasaabka gobolka saraar axmed maxamed xaashi waxaan halkaasi uga mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geystay dib u habeynta iyo casriyeynta ballaaran ee lagu sameeyey masaajidkan masaajidkan beydkii ilaahay ee quruxda badan leh saa loo qurxiyey ciddii hindistay in goobtan laga dhigo caynaba iyo ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii sidaa u qurxisay iyo anigu muddo sanad iyo bara baan taaganahay iminka ku dhow ayaan halkan joogaaye intaaba sheekh maxamed oo kaliyaha ugu badnaadaan iyo muuse sheekh muuse dadaal badan iyo juhdi badan ayay intaaba geliyeen oo waan arkayey si gaara ayaan horta iyaga ugu ducaynay oon leh ilaahay kheyr iyo axsanaad badan hayda siiyo kale u ducaynaynaa ilaahayna u baryaynaa inuu ka abaalmariyo dhammaanba dadkii ka soo qayb qaatay sida masaajidka taariikhdiisa laynooga warramay ilaa 80-aadkii sheekh cali warsame sheekheenu inooga warramay dadkii ka soo qaadqaatay baynu uga mahad celinaynaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo ta kale annaga xukuumad ahaan xukuumaddan iminka uu hoggaaminayo muuse biixi cabdi madaxweyneheenna iyo madaxweynihii ka horreeyaba sidaa ogtihiin in kitaabkeenna iyo diinteenna kor loo qaado way ballan qaadeen waajib bayna ku tahay rabbaaniyahoo ilaahay saaray culimmada inaanu kala shaqayno oo ku garab istaagno alla wixii horumarin ah ee aynu diinteenna ku horumarsanayno iyo dhaqankeenna wanaagsan diyaar baanu u nahay jaamac boodacde warbaahinta qaranka somaliland caynaba